waxa madaxda dalalka IGAD ay yeesheen shir ku dhacay Zoomka, kaas oo looga hadlay ajendihiisa ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta iyo dib u dhisidda dowladda ku meel gaarka ee South Sudan, dalka South Sudan ee aynu walaalaha nahay, iyo sida gobolka IGAD uu uga jawaabay jirada COVID iyo saameynta ay lahayd. Marka madaxweynahan khudbad ayuu ka jeediyey uu bogaadinayo dalka South Sudan horumarka ay ka gaareen, geed socodka nabadaynta, iyo inay dib u dhisteen dowladdooda ku meel gaarka ah ay ku heshiiyeen oo nabaddaas ay si fiican ugu socoto, iyo wuxuu kaloo tilmaamay Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo saameynta ay jirada tani ku yeelatay dalka, dhaqaalihiisa, iyo dadaalka Soomaaliya ay ka gashay sidii jiradaas looga hortegi lahaa, sida dalalka kaleba ay uga hadleen.